السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو واناكسن داوضيال وامركا لأي مقال عصب وادكا داوانيسان ورباهين تحديقاتيوب وركيو قدن بي سياسيين تدليل يدولة الصومالية ايا مركا لأوحا يصوبان ديغيان اراكتيدو دكو سابسان ان دالكا ودفش الاه او كوة مدحوينها الصومالية او صدن صندق سدحات او اسعضو اسلاماركانا ايو اركان ان وحكست او وناغ او فرماجو او سميي او بربرينيو madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilliban kulanjiis wuxuu kamid ahaa jamaahirti aadka u la shaqeynaysa Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu kamid ahaa mid kamid kaaliyaasha hay'adda nabad sugidda isirdoonka qaranka xilligi uu joogay Fahd Yasiin Haaji Daahir waraysi xasaasi ah oo uu bixiyay ayuu ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya isagoo sheegay bad iyo bariba inay dawladdu xaalufinayso badiina dawladda laga iibiyay dhulalkiina kuwii dawladdu ay lahayd labobayo kuwii shacabka ay lahaayeen labobayo wuxuu yiri heerka qabyaalada ayaa kor u kacay oo waxa la arkayaa in qabyaaladii ay faraha ka baxday halka sidoo kale uu leeyahay xilliban kulanajiis xaalka maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xumaanaya madaxweynaha Soomaaliyana dalka wuxuu u horseeday dhaqaalihii oo aad u liita waraysiga uu bixiyay xilliban kulanajiis ayaa waxa uu kaga hadlayaa horumarada iyo dib u dhaca dawladda Soomaaliya ay sameysay isagoo isbarbardhig ku sameeyay dawladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawladda hadda uu hoggaamiyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud hubkii dawladdu dhan bay la wareegeen caws weyn intii qorka qaatay ma taqaan hadda intii uu dambeysay ciyaal dheer doorraad ah 14 tiknikaal ka qaatay 16 qofna ku jiraan waxaan qorka musbaas qadawladda Xasan Sheekh ee dhulka dawladda gadanaysa cadeymo ma haysa dadkii kitaab naqaanaa family members ko laba saddex afar oo qaraabada madaxweynaha qoyskii family xukuumadda hore Maxamed Abdullahi Farmaajo dadku waxay ka istaageen inay tahriibaan hadda dhalinyaradu waa tahriibaysa waxaa la tahriibay rajo xumada laga arkay waay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadiisa waxaa kaaga daran dadkii caadiga ah ma wax tahriibay waa dadkii dawladda u shaqeynayay wax tahriibay oo maaragtay intay fiisooyin qaataan goosanay dagaal ku bilowday kacdoon qabiil reer Hiiraan magaalo halkan yiraahdo eriyadaas dad masaakiin lagu gabay kacdoonka kacay baa dagaal aan qorshe ahayn lagu galay dagaalkii aan qorshaha lahayn oo qorshaysnayn oo logistics lahayn oo ciidanku isku aadanayn oo aan xuq laga hayn shabaab oo aan leaders fiican iyo hoggaan fiican aan military aan loo sameyn iyo ciidan ayaa la galay ciidankana ku baabaan lagu soo burburiyay iyo dawladda in fact soo dhaxmaray madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah oo ay laftirkooda ciidankii ay burburiyeen midda afraad waa midan hadda UN Security Council ka hadda adag tahay bisha golaha amaanka aan xubinta ka noqonay aan joogtada ahayn arintaas laftirkeeda waxaan aaminsanahay sidii hore kuwa ugu fashilmeen oo aysan waxba looga faa'iidin inaan looga faa'iidi doonin horta waxyaalaha waaweyn ee waddanka ee awal meel fiican ma lahayn ee xukuumadihii kala duwanaa ee xataa ka sii horreeyay Xasan Sheekh Sheikh Shariif soo bilaabay qaarkood Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadiisa kamay faa'iidin intaa waxaa dheer oo dheer waxa waaye qabyaaladii cirkay u kacday oo maanta waxa la yiraahdaa mucaawisleyn inta sameeyo dadka hubkii gacanta u gashay maanta dawladda iyo shacabka iyo qabaailka xoog badan which means dawladda anytime baa la dirtiri karaa waadna arki doontaa way dhici doontaa talabaad waxa waaye corruptionka musuqmaasuqa waxa xagga goosta dhulkii dawladda waa xaqiiqa axmed xaqiiqa way idinku laftigeen day waxa tihiin media waa soo baari kartaan musuqmaasuqa waa xagga goostay dhulkii dawladdii dhan waa la gaday dhulka dawladda waa la gaday iska daa dhulka dawladda dawladaha waxaa laga gaday baddi wixii ku jiray oo blue economy-ga ahaa iyo kalluumeysiga macdantii iyo waxa dhulka hoosaysii ku jiray ilaa haddana baarlamaankana ma yaqaanaan golaha wasiirada ma yaqaan lamana tusin wax heshiiskaas ka koobay corruptionka marka saas wax ka goosta dadka dhaqaale xumada xamar ka jirta dadku shaahi waa cabilaay shaqal aanta dhacday dadku haddii aad ogtahay taa gadaalna u baari kartaan xukuumadda hore Maxamed Abdullahi Farmaajo dadku waxay ka istaageen inay tahriibaan hadda dhalinyaradu waa tahriibaysa
وعلى تقريبا رجع حمد الله جاء أركيه وين حسن الشيخ محمد يا حكومة ديش وحكى قدر دتك عادي ما هو تقريبا ودتك الدولة أشقينا هي واحد تقريبا ومارتي أنت في زين قاطن قوسنا رجع حمد الله جاء قبل الدولة دوا أيقنا أت ملها أت وحواي حكومة دي رجع يا نظام وأبوري ويدوا ولكن هذا هو مسند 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 هذا هو دولتان هرتيت بالغسل شقي مثلا دي عفن توكل شق شريف فاصوب بالله حس شق محمود نو كجري والدميستري لكن اد وقتي وحاو انت بطنيت ستيجس كبرنا سول مري ودولت محا عبد الله فرماد تان عون قلطين توكا انفاكت حيو بالله وطاو حلي محا عبد الله فرماد جانو مرينا ايضنا ودميستري ايضا دي بقباء وحسن شقي ميد وانا دميستري انفاكت دي كريت كاسير كاما بدي دي يبين ودميستري golaha amanka waa la file gareey waa laga shaqeeyay afrika inaanay si yeelan sharax aan anaga ahayn baan yaa laga shaqeeyay oo xukuumadii hore ay ka shaqeysay oo east africa de kursiga soo aaday east africa anaga kaliya inaan musharax ka nahay ayadana waa uu ka shaqeeyay asaguna xilligiisa waa lagu guuleystay shabaab la dir wax dheeraada ma jiraan qashan qabiil baad diray qabiilkii waa lagu daartay ciidankina waa lagu burburiyay ciidan nool ma jiro shabaabna maanta way ka xoog badan yihiin sidii ahaayeen hubkii dawladda dhanbay la wareegeen caws weyn intii qorka qaatay mid qan hadda deerta intii u dambeysay ciyaal dheer dorraad ah 14 tiknikaal ka qaatay lixdan qofna ku jiraan لكن دعانا بدل الحرية أو تسالان هيران دعانا رئي هيران وبديهين قلم ذو قيابة لقى حرية مذو قيابة بدل لقى حرية أو حردهر لا يلا أركان أشيء يسيت إلى مساجد على الجدود قيابة كمد شباب الدح بيدين مقتم يا هرمر كاس لجار أو دولة إيجار سي ما دام أتى سركال أو أمن أمني كسو شقي أوكي ورطة مركي أمني الفيرن هاي يهرمر أمني وحلقة فيري أحس السين أبني وحبها يا قرش صالح أحمد وحربنا إلى الحرين الدقم هبل وين هسنا عيدن كي لوجستيك عيدن كي عيدن كي قبل لها عيدن كي هين لها عيدن كي مركي وهيو كيف استبيلتي سقف سدح في حضور الله قيب شاف كليرين إن عيدن إن إن وانك عدوا ما شاء الله صار holding إن ما شاء الله هين أو عيدن هين لها استبيلتي iyo xasilooni in meesha laga abuuro xasiloonida waa in iskuulka dib loo sameeyaa horumar shaqo abuur la sameeyaa booliska la sameeyaa nabadgelyada la sameeyaa dadku ay dareemaan dawladnimada laakiin adigii ka bari bulshada intiba marka meesha lagu xureeyo camal dhahaayo meel guul laga gaar guul laga gaarin waa laga qabsaday dawladda ciidankeeda leeyahay haddaba leedahay sidee miyeen idinka mudan ciidanka xataa maadaama xilawaanta inaad dhiirigelisaan adigan su'aasha isku weydiinaya intaas dawladda ma qabatay ma intay clear gareysay ma hold gareysay stability dadkii shacabka ahaa ee la abaabulay ee ayaguna is abaabulay ee shabaab ka hortagay bacawsliida yaa ilaahay hadda ku dhibaataysan oo dawladdu waxay ka lahayn dhaqaalihi waxay ka lahayn logisticski cadowgina waa looga soo cararay ayaga baa looga soo cararay deegaanka waa looga soo cararay markii horena waa lagu jabshay kadibna in looga soo qadal rabaa deegaanadii ay shabaab dib u qabsadeen dadkii shacabka ahaa ee kacdoonka ahaa ee shabaab la dirirey maanta waa ka shalaayay oo ku dhibaataysan xilwan kulan waxa soo hadal qaaday ciidamadii oo aad sheegtay in dawladdii hore tan ka horeysay ay dhiseen la burburiyey maxaa ku cadeynaysaa maxaase dadka u sheegi kartaa aniga iyo shacabka noo sheegi kartaa in la burburiyey waxaan ka hayaa ciidankii ilaala qaran dawladda qolalaana eritrea ay tababartay marka hore dhowrka muranka badan ka taagnaa marka hore uu xasan sheekh caayay waa uga ducaynaynaa asaga laftirkiisa uu caayi jiray ciidankii dib uu soo ceshaday لكن دلكي لاشنتون كنا وسبيشاليزيشن قار السمي قار مدافع الله طابري قار بدل الله طابري قار عقل الله طابري قار اهو عين كل الله حجرا دغاله سو كوم جيران كوم جيران كوم جيران عين كوالا كلا دير عين كوب لو ما قيبن
si aan macna lahayn loo macaamilay dawladda kale oo diidan dawladda Eritrea iyo ciidanka soo toobartay Soomaali inay macna yeelataa dawladda u dhaxmartay iyo wasiirada qaar kood wala burburshay ciidanka ilaa hadda ma nool adigu waa wasiir weeriyay soo baar ciidanka ilaala qaran meeqa ka nool hal urur kama joogo kulligood waa kala fakadeen goboladu kala fakadeen illa laascaanood illa boosaaso illa garoowe illa dilaykeeda galbudug madaxweynaha gobolon haysan malaha waa kala fakadeen laakiin waxa uu kala fakanayaa waa kala fakanayaa daryeelna malaha nidaamna malaha si siyaasaysan loo dumiyo hoggaankoodu waa kala daajay ya sameenaa waxa sameenaya dawladda Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo dhacnay waa aaminsanahay in loo soo dhaxmaray dawladda kale oo cad way soo dhaxmareen ay diidan yihiin ciidanka Soomaaliyeed dhismaa ma magacaabi karta dawladda ma hadda magacaabay hadda diyaar ma aha inaan magacaabo laakiin waa la soo dhaxmay waaye waxa soo hadal qaaday sidoo kale arinta oo ah sheegtay musuqmaasuq iyo dhulka dawladda ah marka laga yimaado qoraalada warbaahinta aad u qorqoreysaan ma haysan cadeema ah in dhul oo dawladda leedahay ama dawladda kale la siiyay ma cadeyn kartaa axmed oo maanta in la isweydiiyo musuqmaasuqa dawladda Xasan Sheekh ee dhulka dawladda ay gadanaysa cadeema ma haysaa dadkii kitaab naqaanaa waana soo bandhignay waxaan naqaanaa contractyada la yeelay waana soo bandhignay tuutkaga ka akhriyay family members ko la wasadax afar oo qaraabada madaxweynaha qoyskii family dhulkiina waxa gatay waa la yaqaanaa maanta mid ka eg barqaati u baahan inaad weydiinaysid barqaati laftirkeedaaba yaab leh maanta dhul dawladeed waxba kama harin waxaa la gatay warshada caanaha waxaa la gatay hiil weyn waxaa la gatay hadda dadkii laga kicinayay meesha la yiraahdo dabdamiska waxaa la gatay dilaydanka dilay bangaari waxaa la gatay kulumaysigii waxaa la gatay dangal waxaa la gatay hadda qabuurihii baa la gatay wax haray ma leh qabuurihii baa la faagay laakiin qabuurihii dawladdu waxay sheegtay in ciidan badal loo dhisaayo meelaha kalena dawladda ay u baahan tahay booliska kale loo dhisaayo dabdamiska qabuurihiin hadda dadkii culimadii xataa la sheegay weliba aan way maadi su'aalaha laakiin su'aasha kale hayd dambeysa qabuurihii iyo dhulkaas dhul dawladda ay u baahan tahay oo ciidamada la dejinaya leeyahay maxaa u leedahay adigana marka waa la gatay waa su'aalan ku diinayaa dhulka ciidamada dawladda waa laga maarmaal yar waa la gatay dad shacab la gatay ciidanka badda loo sameynaya la yiri salaan qabarahay dhammaystir ciidanka dawladda xeryahoodi waxaa la yiri waa laga maarmay dad shacab oo qaraabaha waa laga gabay waxaa la leeyahay marka xeryahaas waa laga maarmay dawladda u baahatay inay gado qabuurihiina waa laga maarmay waa laga maarmay qabuurihii laakiin waa laga maarmay xeryihii okay salaam siinaya xeradii ciidamada badda aawo ee hore ee soomaaliya ee gobolka banaadir adino sheeg xeradii marinaya waa kala dad mas-uuliyiin ah dadkan laguma dhaco in laga qaado waa taallaa waa laga leexday waxaa la yidhi maadaama aysan hadli karin dadkan ahlu qubuurka ah hal la faago meeshaas xero ciidan laga dhigo kaas looma dhawaan karo dhegayso xero ciidan waa la leeyahay laakiin waad arki doontaa ganacsi baa ku dhex jira xero ciidan dhinac bay rabaan inay ka dhigaan inta kalena hoteello iyo ganacsi ka fulaan laakiin culamaa iftootay dawladdana marba meelay u baahnaa kartaa maalinba meelay suuq ma gadme sarraa gadanto maalinba meel baa muhiim marka halkaana lacag leh oo ganacsi ka soconaya soo intaas ba xeradiidan ma waxaa ku haboon badi gudaheeda hadii lakee meesha dadka lagu tooganaya iskool bruziya meeshaad aragtay cariirigaa qarka ah ugandaiska ay waardiyeynayaan aerobodka miya xero ciidan ku haboon mise xeradeedii marinaya ku haboon xero ciidan oo ciidan bad waxaa taala baraawo iska cidlaa xerada baraawo marinaya waxaa banaan meeshii sabanka ay soomaaliya ay kasoo jiireen jirtay badweynta intii badda caska jireen marinka badda casan ka ilaalin jireen ciidamada badda soomaaliya ka ilaalin jireen ma banaanta waxaa banaan marinayadii oo mas-uuliyiinta ka yihiin ku jifaa madaxweynaha intaba waxaa la leeyahay lama taaban looma dhawaan kan jifo wey looma dhawaan karo nimankii maxay ahayto hadda ma aragtay meesha dhihi jiray dabdamiskii qoryaha lagala hor yimid waa laga carara